قوم يدا أم هي دلك يتوبيا هي كورت مدمع قلف سنة بي أحمد وكودوني يقيب كمدها بدو الصوماليا qaar ka mid ah shacabka maxaarada oo ka hadlay heshiis banaadkii dhex maray ra-iisul wasaaraha itoobiya habii axmed iyo madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdih ayaa adkeeyey in afgarad kushaagaasi uu ahaa mid qariskatuurnimo ah oo aan laga fiirsan waxay sheegeen shacabka amxaaradah itoobiya in shacabka soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin inay difaacdaan midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda soomaaliyeed bulshada amxaaradu waxay dowladooda u sheegeen inay lama taabtaan tahayti ka dirisnimo oo saldhig u ah nabadgelyada iyo horumarka labada dal bulshada amxaarada ayaa ra-iisul wasaaraha itoobiya usoo jeediyey inuu ka fogaado wax weliba oo dhaawici kara dirisnimada sida inuu fargelin qaaban ku sameeyo dal madax banaan heshiiskii ay wadagaleen abiy axmed iyo muuse biixi cabdi ayaa ka dhalatay falcelin caro leh dowladda itiobiya ayaa lagu eedeeyey inay qaaday tallaabo xadgudub ku ah jiritaanka ummadda soomaaliyeed dalalka geeska afrika jaamacadda carabta iyo wadamo kale ayaa si buuxda taageero ugu muujiyay dowladda soomaaliya iyagoo sheegay inay ka difaaci doonaan fargelintaah ay etiobiya ku sameysay hantida soomaaliyeed